ala rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam madaxda qaranka ee halkan fadhida xubnaha golaha wasiirada iyo golayaasha qaranka kale xubnaha ka jooga iyo dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan oo uu gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo macadka shaqaalaha tababarka shaqaalaha dowladda ay ugu horeeyaan marti sharafta ardayda qalinjabinaysa waalidiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaa ii sharafaa inaan halkan idinkala soo qayb galo maanta xafladan aadka u qiimaha badan leh ee ay boqol iyo dheeraadka arday qalinjabinayaan taasoo tusaysa sharaf iyo guul aada u weyn oo qarankeennu usoo hoyatay markaa ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda dadaashay ee maanta marxalad aada u wanaagsan milestone fiican noloshoodii ka gaadhay dhabardayga iyo sabirka iyo dadaalka iyo kartiday la yimaadeen iyagoo weliba shaqaalaha badankoodu shaqaalaha oo saacado badan dowladda u shaqaynaya iyo inta aan shaqaalaha ahaynba waayo macadka shaqaaluhu iminka quality buu yeeshay marka arday badan oon shaqaala ahayna aada bay wax uga bartaan waxaa kaloo noo hambalyaynayaa waalidkii iyo macalimiinta waalidkii garab istaagay ee taageeray iyo faamiligooda kale arrintaana waan u hambalyaynayaa caruurtiinii ama dadkiini waa kuwa maanta qalinjabiyey ilaahay ha barakeeyo waxaa kaloo aan halkan uga hambalyaynayaa macadka macalimiinta hormoodka guuleed iyo leadershipka kale iyo diiniska iyo macalimiintii iyaguna tacabka geliyey ee intaasoo sanno wuxuu soo dhigayey iyagana maanta way faraxsan yihiin waayo midhihii ay beereen ayaa maanta soo baxay guud ahaanna waxaan u hambalyaynayaa qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo dadaal badan geliyey si macadkan tababarka iyo hay-adda shaqaaluhuba ay u noqon lahaayeen laba hay-adood oo lagu soo hirto oo la eegto marka taa guud waa hambalyadii talabaad waxaan halkan idinka soo jeedinayaa maadaama shaqaalihii qaranka u badan tihiin in cilmiga aa barateen uu ka muuqdo shaqadiinna oo habkii aa u shaqaynayseen iyo adeegii bulshada u hayseen ba inuu wax iska bedelaan idinkoo ku salaynaya cilmiga cusub ee qaadateen iyo idinkoo ku salaynaya wixii laydinku baray kooraska digriiga ee qaadateen midna ha dhegaysanina mar walba waxaa jirayo idin baal soconaya dad laga yaabo inay yidhaahdaan waxba lama qaban karo waddanka maxaa dhex yaalla waxbaa isbedelaya haddaan wax bartay iyo haddii kale maxaa soo kordhaya ha dhegaysanina waxbaa bedeli kartaan waxa weeyaan noloshiina waa bedeli kartaan dadkeennu inagayna sugayaan inta aynu shaqayno ama aynu saru qaadno wax soo saarka iyo qualityga shaqadeenna ayuu waddankeennu horumaraya marka taa ha dhegaysanina qof walooba karti baad leeday waax baad ka shaqaysaa waxa weeyaan hay-ad baad ka tirsantay qaranka wax ku soo biiri ha niyad jabi waa inay kaa muuqato inaad cilmi qaadatay laakiin adiga iyo kii aan wax barin haddaa haddana beri isku mid noqotaan waxbaa arrintaasi dee cilmigaagii markaa waxba ku salays maayo markaa taana waxaan idiin soo dhiirigelinaya inay isbeddel samaysaan arrinka labaad ee kalena waxa weeyaan ee aan idinkula dardaarmayaa intiina hay-adaha dowladda ka tirsan iyo inta kale ardayda ah ee macadka ka baxdee maanta qalinjabinayaba idinkoo qarankii u shaqeeya haddana mar walba oo shaqaalaa mar walba waa inaad ka qayb qaadataan horumarka guud ee qaranka oo qofku inuu yidhaahdo un lix saacadood ama toddoba saacadood ama sideed saacadood ayaan meel ku yar kalahayaan joogaya dabeedna xaglahaydii waan laabaya maskaxdaydii waan fadhiisinaya wax kale qaranka ku biirin maayo arrintaasi waxbayna tari mayso qof walowba waddankeennani horumar weyn buu inaga sugaya inta uu sugayaana waa intiinaa wax baratay iyo inta kale la mid a ee sanadba jaamacadda ka qalinjabinaysa markaa waddanka wax ku dara niyadda wanaajiya maxay ahayday horumarka guud ee qaranka ka qayb qaata waxaana idin tusayaa in qaranku maxay ahayday horumar weyn oo baaxad la sameeyey weliba khaasatan intii leadershipkii ama hogaankii madaxweynuhu intii dambahayay nambarka ardayda iyo jaamacadaha iyo baaxadda tacliinta iyo qualityga waddanka mar walba kusoo kordhaya ee macadkan ugu horeeyo taasina waa mid waxaa kaloo aan halka doonaya iyaga inaan ka hadlo
وأنا أقول لك أن معدك شغالها سلسلة إنستوتكا وأنت هرمر وين قاعدين؟ مركان هو كان كي صار عصبية هو كان ندي هرمر كوريبا شقف يا عم بالكابتن وحانا أنا وقرية ويا مدرير بان كوسو دحتي لتعليمتي مدرير بان جامعة كوسو شقيني وحان قرية إنو يا هي ميد كاميدا إنستوشنز كتعليمات وطن كأوك والدك في عم أرين تسمعها أرين إسكا أمانة أرين لا تفري كرنا معها وحويان ويا نومي مكان بدر دير بان مكان ماذا حها أرتيد أن نوصل درنا امتحانات كلجو قلا سيدا يكجب بعد أنا هرت مركو هرب أكو قاعد أنا بس حلني أرتيد بدل ما نوصل درنا كاربانو قال كده مركا مركا دبر وحنو جاهين إن دد كشقة بدل أي كابتن أرتيد محكمة ذاك الشقيين يس صدح دي سنة وده بعيد مكديكني سبدل بدل ما أكون عاي أرضي بدل ما سنة كنا نقص وبحدي سنة كي ورا قارب نقص وبحدي سنة كي كحينا قارب نقص وبحدي كوالا تيجا قلب يسوب دلين أنت يروح برنا يانا واحد كار خيزة سيدا وش قينا يان دلالك أصاي من نضا عشر رضا مركات تاس واحد توسيسا ما عد شقينا يا أو أذو كوالا تيجا واحد كلوا أن تسألان يدكسينا يا ما هم أرضينا ما أنت عن محكمة عن ويمي وحن لسه يعني ما عاد كحليل وحن كرسور كسيان توه بركة قابل وأي سيان كرسور ياشا يو حرال ياشا يو كال ياشا هولودينا ذكره توه برد أسبوع توه برد خصوصا قار كود بان شرع باهين لكن معمولا سيد وحلاه معمولو إلى حفيز كستقفكو يسوع قام مهنة كشقيه نكني كدكتور كيه يسوع قام دكتورة هدو ميل فرتوس بتعالى وينو أما عد معمولية هنا وشقالي سيو أما وين وسكيل كيم بانج بكو حكاية قام شرعي قادم هو سلا مركا حرف ذا بدن أو أي سيان حرف ذاها كوالة تيجو ده واحد ليه بس أي سنة وقابيين يوم مديروس كده بحنا يان يا أرضي دي سنة وقف عيدين حديد بانا ولا لنا وحنا نحن وقاصرنا وانو هشي سلك الله واحد لو حيد ثواب برا قرصور خلصينا يوم إني ما عاد كان شقالوا أي فريا أنا كأنا وانو قادمي أولي وانو هيد قليمي تاسوا بعد كان وحكولون هلكن سجنا ما نقصو شيءين يا روتي أو دلال بدن سمي قدومي هاي الشقالها أو هنين دليرة أو إسبدل دون يا إنه محي هيدي سمي يوم هاي ده إنتو شوينا كرتي بدن موجيين وحن كودي يري قلنا يا ويا قف كدلال يا هدان لجرب استعجل أو أن كلمة الله رنيم وحلاقي يا بيلو ليه تبوا وحن أنا وحن كودي يري قلنا يا شقالها وهاي يوم إن أي حي هيدي أدوان عكسنت هاي شقلة تعبنا وقبتي وحكنا نوجه هاي ملحوينها ويو وسيرة دي وسيرة ملحوينة دي إياها وبدنا ذكرنا أدوان شقايا ولي بس سنة كان عبارها هاي مساميي وحويا شقالها الدولة ده وحل قرشيي إن قيب بدن أو كم ده أما إن تودوا امتحان وقرا لكن عباري مساميي تدل بدن قدومي وكجلي سنة ده دبي هيركل دوتا قيب بدن ويدكار كاي صول سناك قبل الله هرقيسة وتشعل امتحانة يكون قبتين وحهاك امتحان ريتها وتلمامي تهريب يقدر يرتب حياة شيء كلي ياتي توجين كروي عدالة مركي أركان إيكول أوبرتونيتي إن شهادو ذي يحكو صابرتين هذا نش قدي أي سيف عن ماركة كوجليان أو أي حاجة الدولة ده مركو هراء اللي الدولة دون الله مش قطعة جاي أي هرت الدولة ده كهله يان فصل وقفوا عن واستوى بعنانين وعن قبيل بعنانين وعن كرب بعنانين رجوا يالنا يا لكن أنت كلو حلقة يا أبوي دارك تاني ما كدت كي تهريبي السحارة كده تي أما بدر كده تي تد شام عادك بحيبة كتير تد قرأت وين هو شهادة ستيبة كتير وقال إلا حد كا إني نلشوا ده دلنا مر كان دغدغة كنوع عاصي دغدغة إذا بدنا كلام بدحونه كامل يوم يعني هاي الشقالي هو ضم وده كان لقى هيد قليه رجب بدن بوتو سيا عنو وان ديري قلينينا دادال نوع عاس اولا مدبان حاجة قرصور كسمعيني مركا عنو هيدا شقالها وحان كسي ديري قلينيا اني هالكا كسي ودال اني داد كتوسان وليما مالي تلوين نواكي وكو باقينا اني شقالها ونبي محاي هيدا يتلابه ينادك ناك قاله يعني سياسة داك قيم قليل دادال لده نوع عاس ودان وان كو قرب تاقني وانا نو كو ديري قلينينا وانا كو هاقلينينا وحن وجود بينك جب حيا هذا الكا محيه هيدا حلي وحن كتشرنا كلبوره
oo doorasho loo dareerayo marka waxaan ku dhiiri gelinayaa maadaama halkan intaasoo boqol oo fadhiyaan intaasoo boqol oo qofoo kale la yaabay inay message-kan dhagaystaan mar walba inaynu nabadda ilaalino inaynu wadajirka ilaalino inaynu qaranimada ilaalino madaxweynaha waa idinka arkayay wuxuu kula dardaarmay musharaxiinta tartamaya iyo taageerayaashooda iyo dad kale la socda inay si fiican u tartamaan qaranimada iyo walaaltinimada wadajirka ilaaliyaan iyaguna tallaabooyin fiican bay sameeyeen waxa weeye doodoodii wixii ka dambeeyey siday kaambeynada u wadaan siday dadka ula hadlayaan waxa weeyaan qalqalloocyaro kooban way jiraan laakiin guud ahaan aad bay u fiican tahay marka dadka miinka ahee anigu aan message-ka u dirayaa waxa weeyaan waa somaliland muwaadiniintiisoo dhan nabadgelyada inaynu ilaashanno inaynu si fiican u codayno in qof walba cidku jecel yahay u codeeyo isagoo eegaya dantiisa muxuu qaban karaa qofkuu ku qancay waddan xore baynu joognaa axsaabta saasaynu u samaysannay marka nabadgelyada guud iyo wadajirka iyo wanaagga kaambeynada iyo in doorasho la gaadho arrintaa waa in lagu taagnaado qof walooba rasuul baa tahay waxaad tahay fariinqaadaa tahay faamili baad ka tirsan tahay intaasoo jaar baad leedahay intaasoo ehele baad gobollada ku leedahay fariintaa qaada ha la isgaadhsiiyo waayo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ay nooga muhiimsan markaa taasina waa fariin guud oo aan farayo waxaana ku soo gabagabaynayaa ilaahay ha idin barakeeyo cilmiga aa barateenna waddankiina iyo naftiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo caalamka intaba kuwii ka anfacaa idin ka dhigo wax soo saarna yeesha hana niyajabina waxbarashada iyo tacliintana halkaa ka sii wada aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantii waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu